أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمة ملك سود جنيد دعالة ذلك جوكتان ملك سود جنيد دعالة ذلك جوكتان مركلة وحد كسر وتم برنامج شيء إني تحنا عها اتكلم ساعتين أيرو تي في برنامج كنا ما أنت وبرنامج جارا أنا عمر عبد الرني جبهة كشعب كأوضل يجوجوب كجيجانته waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo runaantii ah inaynu fahanno xaaladaha geeska Afrika ka jira iyo sida ay isugu halboolo furan yihiin. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij kooban oo saddex qaybood ah. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa si guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xaaladaha cakirnaa ee bishan aynu ku jirno halka ka aloosnaa. Qaybta labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha gobolka awdal ka taagan, kuwaas oo isugu jira laba iyaguna firqada koowaad oo ah taariikh yar oo kooban, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha imika taagan cakiran. Mar kale waan isku soo dhawaynayaa Aero TV mila kasta iyo xilli kasta idin tahay. Waxaanu idin leenahay hargal wanaagsan dadka iyo hargal ku taasideeda oo kale. Inta kalena waqtiyada kale ayaan ku salaamayaa. Aan kusoo dhawaada barnaamijkayga, waxaan ku bilaabi doonaa kow arrintaa soo socota oo ah arrin aad u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba ay gililiyo iyo calool olol ka qaaday, taasoo ahayd dilkii loo geystay gabar ka mid ahda ubaxa ummadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Almas Elman, oo run ahaantii aad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay uga hadlayeen maalmahani. Dilka gabadhaasi ama ubaxaasi ummadda Soomaaliyeed haldoorka u ahaa waa mid ka mid ah arrimaha lagu haldabaalaysanayo ama la doonayo in ummadda Soomaaliyeed indhaha looga tiro, sababtoo ah ummadda marka la doonayo in la gumeeyo waa in marka hore laga halbeegsado ama laga laayo haldoorka iyo dadka ay beegsanayaan. Marka gabadhaasi ubaxa walaasheen ah halka lagu dilay, dilkeedana weli aanan dhinac loo saarin, waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo calool-ololka qoyskaasi u gaarka ah iyo ummadda Soomaaliya iyo in walba oo gabadhaasi ay haldoor u ahayd. Sidaan aan la socono, gabadhaasi waxay ku jirtay ama aan oran karnaaba ay ku jirtaa dadyooga Soomaaliyeed ee la beegsanayo ayay ku jirtay. Marka ha moodina intaa ku ekaanayo dilkaasi ama ummadda haldoorka ah ee la doonayo in la laayo waa arrin sii socon doonto ilaa inta xal laga gaarayo ummadda Soomaaliyeed xal la imanayso. Gabadhaasi waxaa ka horreeyay injineer Cabdiraxmaan Yuriso oo isagana ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay soo beegsanaysay. Waxaa kasii horreysay gabadhii loogana jiray Hodan Naaleeyo oo iyadana magaalada Kismaayo ee Amisonta afka duuban ku dishay. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimo ku sidkan taariikhda aynu noolnahay ama sabanka aynu joogno. Waa dad badan oo aanu jeclayn oo aanu weynay oo maalmo u barooranay dabadeedna aan sidaa ku ilownay, laakiin waxaad ogaataan dilkani wuu sii soconayaa inta xaaladeenna ay sidaan tahay. Waxaan intaa kaga gudbayaa tacsiyeynta gabadhaasi iyo qoyskaas iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo qarankaba aan tacsideynayo. Laba aynu kala garanno Amisonta afka duuban iyo Amisonka dareeska sidata ee gidaarada taagan. Waxaad ogaataan markasta oo bulshada Soomaaliyeed ay isfahankooda uu soo dhowaado ama loo arko inay jaanqaad nololeed iyo mid hiigsiba ay beegsanayaan, markasta oo la arko waxaa la abuura xaalado. Xaaladahaasi waxaa abuura oo si daran dooriya u curiya Amisonta afka duuban iyo Amisontani gidaarada taaganee dabaabadaha iyo gawaarida sita. Waa laba is-og, waxaynu isku quudiyaan oo isku naasnuujiyaan sidii loo baabi'in lahaa ama loo maroduugi lahaa bulshadan Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Marka ninka u haysto Amisontani oo u joogta Soomaaliya waxa loogu yeera nabaddalyaasha inay ka duwan yihiin kuwa afka duuban, ninkaasi cidluu gudaya, waxaad ogaataa xaaladda taagan mar waliba waxaa lugta kule iyaga. Marka la yidhaahdo waxaa loo cusboonaysiiyey waxa loo yaqaano inay sii joogaan ama dhaqaalahooda ay helaan, markasta waxay sii abuuraan si ay u xudxutaan beesha caalamka dhaqaale uga helaan inay xasarad cusub abuuraan. Xasaradaas oo ah gumaad. Gumaadkaasi marka muxuu dareenkaasi muxuu bixinayaa baahida loo qabo Amisom. Yay Amisom adeegsanaysa waxay adeegsanayaan nimankan afka duuban ee iyaguna sharwadayaasha ah. Nimanka booliskoogana wuxuu yahay wax kasto ay qabtaan inay sheegtaan. Marka waa inaynu fahamno inta Amisom Soomaaliya ay joogto hurdo ladi mayno, nabadna inaga dheer. Taa waa inaa ogaataan Amisom inta ay Soomaaliya joogto waayo nin u soo shaqo tagay gumaadka iyo dhiigga iyo xasaradda ummadda Soomaaliyeed inuu habeen madow kaa huleelo ama si sahal uu kaaga tago ma dhacayso. Marka waa in shacabka Soomaaliyeed ogaado dilka waa uu sii socon intay Amisom joogto. Kuwa haddaan kaga sii gudbo, waxaa dhacday arrin aad yacni bulshada Soomaaliyeed
asbuucyada soo dhaafay qudheeda aada u gilgishay arrintaas oo ahayd yacni hadallo taagtaagan oo dhex maray madaxdii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo mudane sheekh shariif oo ay u jeedinayaan hogaanka iminka waddanka hormuudka u ah sida madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. arrintaasi dad badan oo soomaaliyeed oo hiigsigooda u qurux badnaa waxaa ku dhacay xoogaha inay dib u fadhiistaan oo niyad jabaan, laakiin markii la maqlay way kulmeen oo madaxweynaha iyo madaxdii hore waa ay kulmeen. dhammaan dadka soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda aad bay ugu farxeen, sababtoo waxay ahayd nabar ummadda ku taagnaa oo dib u xasuusiyey isqabsigii, waayo waxaynu naqaanay waxaa jira nidaam ama system ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isqabtaan iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha ama xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha. qorshahaasi maadaama la owday oo la moosay waxaa haddana dib loo laba kacleeyey madaxdii hore iyo madaxda iminka joogta haddana inay isqabsadaan. waa dhiil cusub oo lasoo qaatu ahaa, ilaahay baa laakiin shaka ina mootiyey. dadku intooda badan ma dareensano, laakiin waxay ahayd nidaam cusub oo kuwii hore ka duwan oo ummadda la rabay in lagu eego oo dabadeedna oo jid inoo furmo uu noqdo. dabadeedna halkaa rag ay ka ceyshaan oo raggii dekeyn jiray ee Nairobi iyo Addis Ababa iyo ay dib diyaaradaha u raacaan oo dabadeedna ay dekeeyaan. laakiin arrintaasi ilaahay baa sharka inaga qaboojiyey. aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdii hore iyo madaxweynaha hadda jooga kulankoogaasi oo runtii awday qorshe cusub oo lasoo waariday. taana intaasaan kaga baxayaa. midda ugu dambeyso xaajada culimmada lafteeda, bishaan waxaad moodaa aynu ku jirno inay ahayd bil aada iyo aada bulshada soomaaliyeed ay hurdada u ledi waayeen, waayo kolka arrin la bakhtiyaba arrin kale meel ka aloosanta. arrintii madaxda markii la bakhtiyey geeridii oo inoo taalla haddana waxaa yimid culimmadii soomaaliyeed haddana inay durbaan loo tumo oo iyagii laisku horgeeyo oo nin walba oo danlana uu dantiisa kasoo dhex saarto waxa meeshaa ka socdo. mid qaab qabyaaladeysan ooga hadla, mid qaab yacni mabaadii iyo diimo oga hadla, mid oo tumo iyo xasarado iyo lad ku soo kacay oo hore soo saara nooc waliba. sheekh umal iyo sheekh somo waa laba wadaadada soomaaliyeed ka mid ah, innaga ka shacab ahaan culimmadeenna sharaf bay naga mudan yihiin, isqabsigoodana dan inooguma jirto, waayo waxay ogaataan fidnada diinta ka timaada waa fidnada ugu xun ee bulsho hagaasisa. marka ilaahay baa iyada qudheeda inaga awday oo waxa weeyaan arrintii la qaboojiyey iyo wadahadalkii iyo dib u dhigiddii lafteedu waa xal, taa lafteeda waynu soo dhawaynaynaa. marka waxaad ogaataan dadyooga waddanka gacanta kula jira ee qorshayaasha kale waxay wataan silsilado fara badan iyo waxay wataan dad badan oo keenada ugu jiro. marka hadba keenada kuwa ku jira marka la sii daayo oo ay wax soo qaban kari waayaan qolyo kale oo qalwo ku jira, meel qalwo ahoo luuq ah ku jira ayaa haddana lasoo daayaa. haddana hadday kuwa guuldaraystaan qolyo kalea yimaada. marka waxaad ogaataan qorshayaashu way isdaba socdaan, wayna isdaba yaallaan, kolba mid ayaa lasoo xaquuqi, kolba mid ayaa daaha laga soo faydayaa. intaa markaa waxaan kaga gudbayaa xasaradaha laga aloosay magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed ayaan intaa kaga baxaya, iyo guud ahaan arrimihii halkaa ka jiray iyo daltabyo yacni ladkii iyo laxawgii iyo kaarkii ummadda haystay. intaa markaan kaga gudbo waxaan usoo gelayaa qodobkii labaad ee ah arrimaha gobolka awdal. xaaladda ka aloosan magaalada Muqdisho laga aloosay iyo xaaladda gobolka awdal meel bay xiriir ka leeyihiin, sababtoo ah sharwadayaasha weeloba waa ay joogaan magaalada Hargeysa. waxaa joogo ama haysta niman layaada jeegaan, nimankaasi oo cunaqabatayn iyo diihaalayn iyo gaajayn iyo barabixin iyo rajatir isugu daray dadka ku dhaqan gobollada waqooyi. dhammaan dadka gobollada waqooyi ku nool boqolkiiba sagaashan waxay ku nool yihiin xaaladda aan ka hadlay, ah diihaalaynta, gaajaynta, xariga, caagujuglaynta, kicinta, barakicinta, rajo daboolka ayay ku wada nool yihiin. jeegaantu sida ay kusoo bilaabatay barnaamij gooni ah ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa taariikh inoo kooban inaan ka hadlo. jeegaantaasi maadaama barnaamijkeenu uu yahay jibaadka shacabka awdal iyo joojuubka jeegaanta, jeegaantu waxay ku naaxdaa ama ku nagidahay inay joojuubto bulshadeeda iyada oo ka ilaalinayso dhaqaalaha, hal abuurka, curinta wanaagsan ee fakarka yacni bulshada, walaalaynta, isu soo dhoweynta, intaaba iyadoo ka fogeynayso ayay joojuub ku haysaa. joojuubkaasoo ah dad kaadiriin ah oo ay adeegsato oo shaqaale u ah kaadiriintaasoo shanta gobol ee shaqaalan
ee gobollada waqooyi ka kooban ay kasoo kala jeedaan, kuwaasoo xaramaha ku cuna magaalada Hargeysa fadhiya, iyagana loo diro awaamiirta sidii loo kala qaybin lahaa dadkan walaalaha ee gobollada waqooyi ku nool oo horeyna usoo wada noolaa qarniyo, iminkana Ilaahay isbaday aysan sii wada noolaana doonaan, laakiin ay tahay inay fahmaan bulshadu inay iska dulqaadaan jeebduubka jeegaanta oo aan la garanayn xilligu soo afjarmayo. Taariikh yaroo kooban marka si aynu u fahanno jujuubkan wax keenay aanu isdul taago. Dad badan oo Soomaaliyeed waxyaabaha qaaraysa ogeen waxaa ka mid ah ahmiyadda gobolka Awdal uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay afarta albaab ee ahmiyadda ugu weyn geeska Afrika ayuu ka mid yahay. Marka laga hadlayo xadaarad, soo jireen oo dhaqan iyo sooyaal ah, suugaanta iyo halabuurkeeda, gulufyada colaadeed iyo abaabulka ka hortaga cadowga, waxyaabahaas oo dhan marka laga hadlayo waxa uu ka mid yahay marinada ama afarta albaab ee laga soo galo geeska Afrika mid ka mid ah. Afarta albaabna oo iyaguna isu halbuulo furan oo mid walba u baahan in si gooni ah loo fahmo. Gobolka Awdal waxa uu soo maray dhibaatooyin iyo diihaal fara badan, waxaas uu kaga soo gudbay adkaysi iyo dulqaad iyo himiladiisa oo mar walba uu ugu heelan yahay inuu heli karo ama uu heli doono waxa uu doonayo isagoon xasarad abuurin, isagoon cidna nicin, isagoon cidna joojoobin, isagoon cidna ka argoosan. Waxaan doonayaa marka inaan in yar barnaamij weyn oo soo wado aan kaga hadli doono insha allah aan in yar soo yar dulmaro qodobo yar yar oo kookooban. Koo, waxaan kasoo bilaabayaa weeraradii loo geystay 1900 iyo horaantii 80-aadkii degmada meesha la yidhaahdo Degmalaqas iyo Boorama oo aad maqasheen diyaaradii xabashida ku xasuuqay dad maati ah magaalada Boorama 48-kii 30 caruur ah iyo dhowr macalin, iyo Degmalaqas oo iyadana magaalada Boorama dusheeda ah oo diyaaradahaas ay duqeeyeen wixii u sababta ahaa dergigu ama ciidamadii mingiste ee xabashida. Meelaha ugu badan ay dadku ka ugaarsadaan ilaa dadkii gobolka Soomaaliyeed ee iyaga harargey oo la baxeen ee Soomaali ku nooleed ee Somali State maanta loo yaqaan ama ah ama Soomaali galbeed ama Ogaadeniya, dadkii ku noolaa meesha waxay ahaayeen mid la dilo iyo mid la eriyado iyo mid la caburiyo iyo mid la xabiso. Dhulkeenu wuxuu ahaa gelgelin aanan biyo laga cabin oo iskuul lahayn oo cusbitaal lahayn oo horumar lahayn. Gobollada marka ugu soo dhow ee markaasi ay ahayd in argoosiga uu kasii socdo waxaa ka mid ah gobolka Awdal oo soodin weyn la leh xuduud beenaadkan ee Itoobiya samaysay. Waxaa dhacday markaa inta weerarka uu soo dhicin sababta ayaan doonayaa inaan ummadda u sheego. Waxaa jiray jamhad la oran jiray ciiltire oo ay lahaayeen bulshada ama reerka loo yaqaano Ciise Madoobe. Ciiltire waxa ay ishayeen sida aan taariikhda ku hayo dib aan uga sheekeyn doono iyadoo aada u mugweyn jamhaad kale oo aad u weyn oo ballaaran oo la oran jiray Horyaal oo ay lahaayeen beesha Gada Bursi. Ciiltire waxay sameeyeen xadiidka waxa la yidhaahdaa khadka tareenka Jabuuti iyo Dire Dhabe ilaa Addis isku xigo. Khadka tareenka xadiidka ayay qarax ku xireen oo gooyeen. Dabadeedna sirdoonka dhulka joogay oo qayb ka mid a iyaga la shaqeynaya xabashida ayaa waxay gudbiyeen in Horyaal ay goysay xadiidkii. Horyaal markaa jamhaad hubaysan oo xoog badan oo beelo badan oo kale oo Soomaaliyeed ay ku jiraan oo awood leh oo qaramaysan ayay ahaayeen, marka sahal looguma soo degdegayn. Dabadeed waxay noqotay xadiidkii goyntiis in laga argoosto mujtamacii Gada Bursi ee ku dhaqnaa Degmalaqas iyo magaalada Boorama, taasoo aad aragteen xasuuqa loo geystay daayartii halkaasi ku leecatay xilliga 1900-kii. Arrintaasi markaa halkaa loogama harin, way sii socotay. Waxyaabo badan oon soo wado ayaan insha allah ayaan idinkaga ka munaaqashan doonaa. Iminka waan dul marayaa. Dabadeed waxaa dhacay in jabhadaasi oo ahayd jabhad qaramaysan oo ummaddii Soomaaliyeed difaacaysay oo gobollada waqooyina awood ku lahayd, gobolladaasna awood ku lahayd inay sidii ay halgankeedii u sii wado, waa laga yimid. Soomaaliya dhibaato badan ayaa dhacday, jamhada kalaa kacay. Jamhadihii waxaa kacay SNM, SSDF, USC, SBM, UNAMID iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaan u imanayaa marka si aan barnaamij usoo kookoobo soo gelitaankii ciidamada SNM magaalada ama gobolka Awdal iyo qaabkay usoo galeen. SNM marka aan leeyahay waxaa jira dad badan oo si kale u fahmi kara, laakiin SNM ummad wada socoto oo ujeedo leh, laakiin markii dambe ujeedadeeda la kala saafay weeyaan.
marka dadkii aragtida sn markaa xambaarsanaa wax ay aaminsanaayeen baa rabaa inaan soo bandhigo. Ujeedada ugu muhiimsan ee qoladii sn markaa ee gobolka awdal usoo gashay waxay ahayd, waxay u socdeen kuwan soo socda. Kow, argoosi dadka gobolka qaybo ka mid ah oo ay is hayeen, oo nidaam qabiil, nidaam deegaan iyo nidaam mujtamac ay isu hayeen, ummaddaas in laga soo argoosto ayaa qayb ka ahayd soo gelitaankii gobolka awdal. Yaa ku dheerarnaa, yaa ku yacni sidkanaa, yaa back up u ahaa? Waxa uu ahaa ciidamadii dergiga ee xabashida. Ciidamada dergiga ee xabashidu iyaguna ujeeddo ayay gobolka awdal usoo galeen. Ujeeddada usoo galaan ugu muhiimsaneyd, ujeeddooyin badan baa jira, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan ay usoo galeen gobolka awdal waxay ahayd qowmiyadda Oromo oo saldhigyo ku lahayd gobolka awdal, qowmiyadda Oromo oo markaasi u taagnayd inay iska rido dergiga sida ay qowmiyadaha kaleba ay u doonayeen inay u dagaalamaan. Magaalada Borama inta aan la soo gelin waxaan ognahay xasuuq ba-an inuu ka soo dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Dila, dabadeedna Borama. Taariikhda iyadaa isa soo celisa, taariikhda iyadaa isa soo celisa. Magaalada Borama markii la yimid xasuuq ba-an baa ka dhacay, waayo waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed halkay sarta ku qunsan tahay inaan fahanno dadkan ciilqabayaasha ah ee maanta jeegaanta hogaaminaya ee mujtamaci gobollada waqooyi kala saafay, ciilqabayaashaasi halka ay ka soo unkameen baan rabaa inaan bulshada weyfiyo. Imaatinkii magaalada Borama ee ciidamadii dergiga iyo jamhuuriyadda SNM wada socdeen, gumaad ba-an ayaa halkaa ka dhacay. Gumaadkii halkaa ka dhacay laba nooc buu ahaa. Jamhuuriyaddii dadkii ay doonaysay hore u sheegay ayaa gumaaday, ciidamadii dergigana waxay gumaad baan u geysteen shacab iyo maati qoomiyadda Oromada u dhalatay oo deganeed meelaha ugu badan sida meesha xaasilayda ee dhinaca fuulafuulada magaalada marka loo baxo dhinaca aeroboorka magaalada halkuu ku yaallo. Waxaa jira in dad badan oo ka mid aha saraakiishii qoomiyadda Oromo lafteeda magaalada lagu dilay, oo aan magacdooda halkan ku hayno, insha allah soo bandhigi doono. Waxaa halkaa xataa lagu laayay ciidamo ka tirsanaa kuwii dergiga oo halkaa ku dhintay, oo meydadkoodu uu maalmo yaallay magaalada Borama ayaa jira. Marka labadaa ujeeddo oo isbarkan ayaa horta meesha loo soo galay. Waxaa kale oo la baacsanayay oo iyagana loo socday qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo jabay Berbera iyo Hargeysa iyo Burca, kuwaas oo ciidamadii Soomaaliyeed ahaa. Waxaa u badnaa beesha Absame oo markaa soo degtay magaalada Borama, iyagoo kusii socday yacni inay gudaha Itoobiya galaan. Itoobiya inay galaanna ciidamadii dergigana way joogaan. Hadduu fiirsa halkaa waxaa ka dhacay, halkaana ciidamo kale ka eryanaya, hub fara badanna way siteen. Taariikhda halkan aan ku hayo odayaal waxay ii sheegeen ciidamadaasi u badnaa beelaha Habsame in loo tegay oo la weydiistay hubka inay wax ka siiyaan, maadaama ay ka huleelayaan Itoobiya galayaan, hubkana ay la geli karin inay ku soo wareejiyaan oo ay abaal u dhigtaan. Odayaashii markaa joogay waxay ii sheegeen, ama dadka aan ka waristay, in arrintaasi ay ka biyadiideen. Dad markaa dhallinyaro u badnaa oo markaasi meesha joogay waxay sheegeen in ay hubka kala haraan maadaama ay xabashidu hubkan la wareegi doonto. Odayaashii marka waxay ku taliyeen meesha joogay inaysan godob xambaaran oy beesha Absame godob ka gelin, waayo haddii hubka maalinta ay la hari lahaayeen godob soo maaxata oo ilaa maanta jirta ayaa jiri lahayd. Odayaashii waxay yidhaahdeen hubkan iyo dadkan iyo maatidan sidaa ha ku galaan, intii berri ay noo iman lahayd dhibaato kale. Arrintaasi dad badan baa markaa u arkay wax xal ah, sidii baana hubkii lagula wareegay maatidina dhinaca Itoobiya ku gashay. Waa ka soo soconaya marka dabadeed maxaa haddana dhacay? Waxaa dhacay markaa arrimahan soo socda oo iyagana fara badan. Isbeddelka halkaa ka yimid iyadoo bulshadii ay kala taagan tahay oo ummaddii gobollada waqooyi wada lahayd ay wada dhalatay, beeshii reer Sheekh Saxaaq, Gada Bursi, beeshii Harti sida Dhulbaanti Wasageli, beeshii Ciise, beelaha kale faraha badan, dad badan beelo fara badan ayaa gobollada waqooyi degan, oo ay ka mid yihiin beesha Faqishini, waxaa degan Gurgure, waxaa degan Layeela, waxaa degan Madigaan, waxaa degan reerka la yiraahdo Magaadle, waxaa degan Absama degan, waxaa degan Surre, waxaa degan Mareexaan. Cid aan deganeyn ma jirto, laakiin dadku in ayay unbay ku riixaan meesha. Dadkii meesha joogay haddii arrintaa dhacday dagaalkaas nacabka dhacayna, bulshadu waxay u fakartay si loo badbaado. Marka waxaa jira aragti aaminsan in gobollada la qabsaday iyo aragti aaminsan inaan la qabsanine inay dadkan yihiin dad qaar qarankoogii difaacayay, qaarna qarankii ka soo horjeedeen. Aragtidaasi way nooshahay ilaa maalinka maanta ah, waana aragti bulshada gobollada waqooyi ku nool
lagu abaabiyo ama lagu canqariyey ama lagu kacaameeyey labada aragtiyadood oo ah midna inuu qarankii soomaaliyeed uu ka mid ahaa oo uu difaacayey iyo mid ah inuu qarankii soomaaliyeed ka soo horjeeday oo wixii difaacayay uu kaba la dulmarayo labada aragtiyood baa ilaa maalinka maanta jirta. Bulshadu marka waa inay fahanto qabsashadu waa maxay. Qofka marka la qabsanayo saddex siyaabood baa loo maraa. Kow, qofka in madax maskaxda iyo aragtida iyo maanka lagaga maran yahay oo la marin habaabiyo, iyo qofka in siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa gacanta lagaga dhigo oo uu noqdo baahane aanan yacni marnaba diihaalkiisa aanu qoyin, ama waxaa la sameeyaa cudud iyo xoog qofka loo qabsado oo dabada halkaa uu fadhiyo. Marka dadkii gobollada waqooyi iyagoo marka hore aragtidoodu sidaa kale ahayd ayaa haddana waxaa ku soo dhex dhacay hal abuurka jeegaanta qolada maanta joogtay aarsadayaasha ah. Qoladaasi hal abuurkoogii ahaa wax allaala wixii iyaga kasoo jooday in la laayo oo la gumaado, idan loo aabayeelin hadduu isaaq yahay, hadduu samaron yahay, hadduu ciise yahay, hadduu harti yahay, ciduu doona ha noqdo. Waana xaaladda ilaa maalinka maanta taagan. Xaaladdaasi waxay abuurtay isnac, kala jiidasho, kala aaminbax, inaan laisku soo guryo noqon, inaan la is-aaminin. Doorashooyin baa la qabtay waa la yidhi, doorashooyinka oo dhanna waxay ahaayeen kuwo foo ah oo aan waxba ka jirin, kuwaasoo mar walba u xaglinayay dad gooni ah. Aan ku soo noqdo marka xaaladda hadda maanta taagan gobolka Awdal. Xaaladda maanta ka jirta aan ku soo noqdo maxaa ka mid ah: kow, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo cimri dheer ama laba sano loogu daray golaha anigu aan u aqaano golaha ajasha lagu shugo. Ajasha waa geerida, golaha geerida lagu sugo ayaa laba sano loogu daray. Golahaasi waxaa mar walba leedahay wuu mida dhaafay. Ummaddii markay meel joogto oo xeer iyo nidaam leedahay waa inuu xeerku leeyahay bilow ilaa dhammaad. Golahani marka ajasha lagu sugo oo baarlamaanka loogu yeero waqtigiisa wuu dhammaaday, 12 sano ka hor ayuu meesha ka baxay. Odayaashani waxaa dan ugu jirtaa maalin walba in laysqabsado oo gobollada waqooyi ee xasarad ka taagnaato oo askar timaado oo dad la laayo oo mujtamaca walaalaha ay halkaa degan laysku dilo ayaa iyaga dan ugu jirta, sababtoo ah dhowrkooga kun bay qaataan, halkaasay fadhiyaan, wixii islaynayo askarigii imanayo, nacaskii soo hooyanayo, shaqadooda maaha, halkaasay fadhiyaan. Weeyahay, maxaa markaa yimid? Waxaa yimid dowladdii federaalka Soomaaliya oo xoogaysatay oo albaabo badan oo xidhnaa uu u furmay hannaankii iyo haykalkii dowladnimo iyo qarannimadii oo soo noolaatay. Jeegaantu marka waxay abuureen waxyaabo fara badan oo bulshada la doonayo in dib loogu celiyo arrimihii ahaa tolaayay stylka ama nidaamkii tolaayay. Waxaanu la soconaa beelaha Soomaaliland marka laga hadlayo, markaan soo qaato beesha reer Sheekh Saxa oo kale, beesha ugu dhul iyo dad badan waa beesha Garxajis. Marka dhul iyo dad iyo miisaaniyad laga hadlayo, miisaanka dhulka iyo dadka waa beesha Garxajis ka yiraahdo, ee yacni aanu garanayno dhulka ay degan tahay. 95% nidaamka jeegaamaysan way kasoo horjeedaan. Sababta ay uga soo horjeedaan waxa weeye waa arrimo taagan oo la doonayn in lasoo afjaro, sababtoo ah nin argoosi ku nool oo ciilqaba ah oo ninkay beri isqardoofeen ama maalin is hiifeen ka aarsanayo ayaa meesha jooga, oliyaado Kornel Muuse Biixi. Kornel Muuse Biixi wuxuu wataa hayndhan oo iyagana argoosadayaal ah oo qabiil kasta leh, iyo shaqaale aan hayin ah oo aan garab ku xanuunin oo wax walba oo la saaro qaadaya ayuu asna wataa, kuwaasoo Awdal u dhashay, Sanaag u dhashay, Sool u dhashay, gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeedna u dhashay. Waxay soo socotaba dhaqaalihii baa soo xirmay, la waldaaminayey, imaaraadka laga soo saxiixayey, adduunka laga soo qaadayey, lacagihii dembiilaha lagu siday, kuwii Yurubtu bixinaysay, wixii dhan baa soo xiray. Maxaa bilowday? Waxaa bilaabay kaabayaasha dhaqaalaha in la iibiyo oo ahayd eroboradii iyo macdar yacni dekadihii, tiina way soo xirantay. Canshuurihii bulshada laga qaadayay gobollada waqooyi 5 gobol ayaa iyadana gabaabsi galay, sababtoo ah bulshada marka la duuduubo oo la baabiyo oo la bahdilo, wax soo saarkooda hoos buu yaraadaa. Wax soo saarka markuu hoos u dhacana, canshuur badan lama helo. Maxaa marka yimid? Waxaa timid qorshe kale oo jeegaantu ay keentay ah in lala soo baxo macdanta hoos dangiigta dhulkan oo gobolladan Ilaahay uu ku manaystay. Gobolka Awdal, dhulka buuraleyda ah, macdantiisa ayaa in badan loo soo ham iyo dig lahaa. Shirkii maalinta dhaweyd shaqaalaha jeegaanta loo soo diray magaalada Boorama ee uu hogaaminayay ninkii Liyaada Saylici
يا أحمد ياسين نيكي اللي هذا أصلا برلمان كوحيجان كوكيلة ده إيو كوا كلا أوفر بدن أو يجنا شغالها كم ده شركة سوح أقوم مهم سنة وحوها إلا ألو صح حصرت قبل كأوضل حصرت ده سنة اللي كنا عيدمو عيدما ده مركز اللي كنا عيدما ده على شو الشقيس ياشا إن الإعلاميين هلك الله جسوا صار يجمع عدنته وح أقوم مهم سنة تاسي هاي ده كل لكن وحالة تصي جم هذا كعي برجع جماعتك كعدي سلطان أبو بكر العلمي وسلطان أبو بكر العلمي وبر ودول كيسي وتشوجا جم هذا معها ودول كيسي وحقه لها إنه معمله أو هو جاميو إسقى أنا حقه لا إنه هو جاميو كان عيد مركا أو إسقى وأك كره سو إنه تريد كي يعمع على غلط قبل كان مجرته قبل كان دت كيسة يجا إسكلا يجا أنا قبسنا يا يجا أنا أو هيلن سلطان كان وحو كم دياي هو جامياشا قبل كان كم مسؤول كا هدو يتوب يتشوجنا دول كا وتشوجوا ودول كيسي هدو أول وتشوجنا ودول كيسي حصلت ده مركا الله أبوري وحويان إن سين معلن تحصلوا جرو عيد ما عيد ذاك بدن بالله كانه إذا ما دم حس ميان وحي أبوران فيلم إيو وجدوين إيو مرن حبابين إن برشاد النيد اللي جت بيو ده بدنا أضياشي أول با دو جوبنا كينسنا هذانا إن مل غلالو سو كينو أولي رادو وحي أبو أنجرين لو ديبو أولي رادو سنبوسا أفر مدح لوينات كنتام أضياشا المساكين تا بورو متشوغا أول با بهدلنا أياقو بده نلول شو ديبا يموغال كودو بو سيدا يهي awood uma laha ninka suldaan wabar ee leeyahay waa inaan soo qabtaan awoodna uma laha kama na hadli karaan mana awoodaan inay waxa la doonayo ay fuliyaan sababtoo ah wax islaba ma aha marka filimkaas la sameeyay odayaashi waa loo yeeray waxa la yiraahdaa inaan siyaas sameeyaan sad arkeen askar ba gudaha loo soo galiyo qolka hoolka lagu jiray waa la hujumayay waxa weeye waa la cabsi gelinayay awood iyo jeeganimo loo sheeganayay iyadoo marna la saga dhigay inay inamadoodii yihiin ay saga dhigayaan oo saga dhigay inay gobolkan iyo nabadiisa ilaalinayaan marna ay tusayaan inay jeegameysan yihiin oo ay farta sida u lulayaan ayaanu daawanay maxay ku dambeysay marka waxay ku dambeysay habaan mansur meel maran bay ku dambeysay maxaa hadana soo baxay nimankii shaqaalaha markay huleeleen shaqaala kala soo bedelay ilaa waxa weeyaan waxa la fariyo dufanaha wax duugo niman marka waldaaminaya xoogaha shilmaad ah ayaa kubi kala soo weydartay odayaashii qayb ka mid ah loo yimid waxa la yiri adduun baan idin sinnaa dabadeedna waxaan rabnaa buuraleyda awdan maxadinta ku jirto inaan soo farataysano la soo baxno maadaama dee cashuurihii iyo dhaqaalihii iyo howlihii kale ay yaraadeen odayaasha aad baan ugu hambalyeynayaa qaar ka mid ah ma doonayna magacdooda sheego dadku way la socdaan odayaashaasi arrintaa way ka biyadiideen waayo waxaa loo soo bandhigay macdanta la qodayo inay leedahay dhibaatooyin laga qaado xanuuno dibid deegaan oo xoolaha iyo dadkaba ku dhaco dabadeedna waxaa loo sheegay dadka iyo xoolahaba in maski loo keeni doono wax ay ka xidhaan yacni skiimbi kadaas meesha ka soo baxaysa odayaasha marka waxay tuseen dhulkan in la doonayo in laga dhigo gelgelin ama dhul saxara ah dabadeedna arrintu way ku gacanseeleen ninka wasiirka macdanta sheeganaya waxa uu odayaasha ugu goodiyey inuu xoog ku soo saari doono macdanta gobolka awdal xooggaasi muxuu marka hore isaga hagranayay meeshani jeegaantu intii la joogaba ku dhowaad soddon gu ayaa la joogay maxaa xooggaasi laisaga hagranayay inta dadkani la keenaysto la xabsi lagu xiro macdanta maxaa loola soo bixi waayay waa inaan isweydiinno shacabka gobolka awdal ku nool waa inay isweydiiyaan awoodda jeegaantu ay sheeganayso muuse bixiye ina kaahin ee marna ee gobollada bari bulshadeeda ku foogan yihiinay gobollada sanaag iyo sool xasuuqa iyo gumaadka looga wado marna la doonayo in awdal la gumaado iyo shacabkeeda awoodda ay ku faanayaan maxay mar hore ula soo bixi waayeen waa inay shacabku isweydiiyaan gabagabadii barnaamijkan ku jira aan ugu magac daray jibaadka shacabka iyo jujuubka jeeganta waxaan doonayaa marka inaan kusoo afmeero jeeganta gobolkeeda uu dhacay adduunyadu way isbedeshay shalay maaha maanta waxaan kusoo afmeerayaa dhaqaalaha ay jeegaanta ka soo qaaday Hargeysa ee jirjiga keentay ha moodina inaad shalay arrintu shalay tahay waxaana xusuusanaa maalintii markii ugu horreysay uu baxay Sultan Abubakar Cilmi Wabar in malaayiin lacag la geeyay jirjiga markaasoo uu haystay uu jirjiga ka talinayay Cabdi Maxamed Cumar oo iminka jeel ku jira waxaanu ognahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacay maad detailska ma sii faqayo laakiin maanta shalay maaha dergigii maanta ma joogo Tigray iyo wayaanihiina ma joogo maanta bulsho kala joogta
dadkii dhoba gobolka dalkan lahaa ee Somali state dadkii lahaa ayaa jooga. Ummadan Ethiopia joogtana maanta waa ummad doonaysa walaalnimo iyo ehelnimo iyo jaarnimo inay ku wada noolato. Lacagta marka maanta laga soo qaaday waxaan aad ugu hambalyeynayaa iyaduna madaxda jigjiga fadhida ee wajigabaha ay kala kulmeen jeeganta Hargeysa ka timid ee lacagta waldaaminaysa. Lacagtaasoo ah halka ay ka timidna aynu hayno oo sheegi doono, iyo dadka loo soo dhiibay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan magacdooda u hayno, iyagoo ay ku lamaan yihiin shaqaale reer awdal ah oo naaquudayaal u ah ama deenna xamlayaal u ah, iyagoo ay ku laran yihiin kulligoodna liiskooda halkan ku weynaa, waa soo sheegi doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa bulshada awdal waqtiga uu isbedelay. Jeegaantu gobolkeeda wuu dhacay, gobollada waqooyi gobol kasta kama hor dhacayo. Waxaa soo socda barnaamij weyn oo gobollada oo nin walba xaqiisa ku heli doono oo dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed ay soo gaari doonto. Waxaan doonayaa marka inaan u sheego jeegaantu gobolkeeda wuu dhacay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal, dadka degan xaqiina iyo xuquuqdiina u istaagtaan. Afarta nin ee jeegaanta ah iyo shaqaalaha way isla soconayaan. Nin waliba waxa uu geystay ama uu dadka u geystay oo dhibaato ana diiwaanka lagu hayaa oo qalinka aan engegin ayaa diiwaanka ku qoray. Inaad adkaysataan ayaan idinkugu baaqayaa. Waqti yar oo miiq ayaa ka haray. Waxaa kaloo doonaya in halkan iyadana aan ka hadlo oon ka sheego geeska Afrika. Hogashi way daaday, way bilaabatay, isbeddelkii wuu bilowday. Isbeddelkani wuxuu waxtar u leeyahay ninka weelaystay ee weelka wax ku shubta haysta. Ninkaasi ayuunbaa horumar gaari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Gabagabadii barnaamijkaygan gaarka ee jibaadka shacabka iyo jujuubka jeeganta waxaan ku soo afmeerayaa dadka uu haysta awood inay sii socon doonto wax lagu haysto. Waqtigaasi uu soo kunaanadmay. Hal abuurka lagu curiyo wacdilka iyo burburinta iyo bahdilka waa uu soo idlaaday. Shacabku waxay u taagan yihiin inay reeryadaas ka ridaan, gaar ahaan shacabka awdal. Shaqaalaha laga soo diray Hargeysa waa inaa wadaacayo wid u diidaan. Odayaashan masaakiinta ee baahan ee shilmaadkan la siiyo, waxba hala yaabina, hana eersanina, hana ku eedeenina, sababtoo waa la baaheeyey, waa la gaajeeyey, waa la diihaleeyey, waa la darxumeeyey. Marka waxaa la ninka caydaa xanta lagama qarsado. Odayaashana waa la ceyreeyey, laakiin dhalinyarada boqolaalka kun ah ee 2 milyan gobolka ku nool iyo dhalinyarada boqolaalka kun ah xaqa iyo xuquuqdiina waa inaa u istaagtaan. Gobollada waqooyi, dadka ku nool Gabile iyo Hargeysa iyo Barbara waa dadkiini weeyaan. Burcad, dadka ku nool iyo gobolka Sool iyo Sanaag waa dadkiini weeyaan. Yaa la isu keen dirin? Dhal iyo dhasheed baa tihiin, wiil iyo abtigi baa tihiin, gabar iyo gayaankeed baa tihiin, dad classmate aa tihiin, jaamacad wax ku wada bartay, high school kasoo wada baxay, yaan la isu keen dirin. Jeegaantu way soconaysaa, gobolkeeduna wuu dhammaaday. Isku fura wadnaha, halboolihiina isu fura, isu soo hilooba, wax isweydiiya, sidaas ka dulqaadi lahaydeen jeegaantan isweydiiya. Taladaasan idin soo jeedinayaa guud ahaan dhalinyarada ku nool gobollada waqooyi. Barnaamijkeennii intaa ayaa ku soo afmeerayaa. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo hagaajisaan ilo@gmail.com. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.